كليه كمبيوتر ساينس كليه سيفل انجينيرنج تيلي كوميونيكيشن جيولوجي اجريكلتشر اديوكيشن هي معهد علمي باريستا هي هرمانيتا انت هسي وحا وهي وبرنامجيدا هير ديجري هي هير دبلوما sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay qayb labaad oo ah heerka labaad ama master's degree program kuwaas oo ka kooban shan qaybood oo kala ah xalinta khilaafaadka maamul wanaaga maamulka MBA in business MBA in public administration project planning and management intaas kulliyadooda waxa weeye waa kulliyada heerka labaad ee ay jaamacaddu gashato ardaydan maanta qalin jabinaysa oo ah dufcadii shanaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Yalo waxay ka kooban yihiin oo ay tiradoodu dhan tahay 178 arday kuwaas oo isku jira laba qaybood waa heer degree iyo heer diploma kuwaas oo programyada ay ka qalin jabinayaan ay isku jiraan heer degree iyo heer diploma ardaydan qalin jabinaysa ay saddex kamida waxay ka saddex ardayda qalin jabinaysay waxay ka qalin jabinayaan waa kuwa heerka degree waxay ka qalin jabinayaan saddex kamida degreeyada undergraduate ee jaamacadda kuwaas oo kala ah kulliyadda civil engineering kulliyadda management iyo kulliyadda computer science sidoo kale saddex ardayda qalin jabinaysay saddex qaybood oo kamidina waxay ka qalin jabinayaan heer diploma kuwaas oo ah diploma in project planning diploma in information and technology iyo diploma in english as a second language and fruity jaamacadda Yalo iyeyna midahan soo saartay waxa iska kaashaday qaybo badan oo kala duwan inay himilooyinka gadan himilooyinka jaamacadda iyo idoolooyinkani inay rumoobaan waxa runtii kaalin mug leh ka soo qaatay waan jecelahay inaan tibaaxo ciidan hoos ku qoran oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda qorsheynta wasaaradda beeraha iyo wasaaradda kale oo runtii kaalin mug leh iyo hagarlaanba noogu hawlgalay intii aan ku guda jirnay tababarka iyo waxbarista ardayda maanta halkan qalin jabinaysa sidoo kale waxaan iyagana jecelahay inaan u mahadceliyo maamulka heer degmo heer gobol kuwaas oo had iyo jeer iyo duruuf iyo xilli kasta oo runtii aan u tagno una baahanno gurmadkooga iyo kaalintooda inay ka qaataan si habsami leh niyadsami leh walaaltinimo leh dhiiranaan leh loogu yimaday si lamid ah waxaa jira hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna kaalintooda ka qaatay tusaale ahaan hay-adan Islamic Relief oo hadda aan mashruuc beeraha ka wada wadno degmada Baki iyagana waxaan la halmaami karin shirkadaha wadaniga ah hadday noqoto kuwa isgaarsiinta iyo kuwa kalaba iyo ganacsatada iyaguna waxay runtii ka qaateen miradhalinta iyo taabagelinta waxbarashada jaamacadda kaalin mug leh haddaan intaa warbixin yar oo kooban kaga bixiyo haddaan in yar warbixin kooban kaga bixiyo waxyaalihii u qabsoomay jaamacadda eelo sanadkiina soo dhaafay runtii institution kasta jaamacad kasta waxay leedahay qorshayaasheeda inkastoo wax badan oo aynu qorshaysanay ay ku xidhan tahay rabitaanka alle iyo suurtagelintiisa haddana ka jaamacad ahaan waxyaalaha noo qabsoomay waxaa kow ka ah jaamacaddu waxay si habsami leh u bilowday waxbarashadii heerka labaad iyadoo la iska kaashanayo jaamacadda Guulo oo ku taalla dalka Uganda jaamacadda Guulo waa mid ka mid ah jaamacadaha ugu mudakarsan waana ka jaamacadda labaad ee dalka Uganda taasoo ku tilmaaman tayo waana jaamacad dawli ah runtii marka jaamacadda Guulo iyo jaamacadda Yalo iska kaashanaya hadda waxay bilaabeen oo sanadkii dhowaan noo suurta galay inaannu bilowno waxbarashadii heerka labaad taasoo si habsami leh u socota hadda jaamacadda Guulo waxyaalaha aan iska kaashanayna waxaa ka mid ah manhajka macallimiinta iyo shahaadadaba intaba waxa leh jaamacadda Guulo ayaa leh qodobka labaad ee ka mid ah waxyaalihii sanadkii hore noo qabsoomay waxaan dib u habeyn
كوسامي واحد دي بهابين يا قيمين كوسامي لي برنامج يدا أي جامعة دو بحصو waxaan diba habeeyay qiimeyn ku sameeyay barnaamijyada ay jaamacaddu bixiso iyo macallimiintaba si loo hubiyo hanaanka wax dhigista iyo tayada waxbarashada jaamacadda ee loo tusaale ahaan ee jaamacaddu waxay sanadkii dhawaa waxay saddex macallin oo Mareykanka ay ka soo qaaday dalka Mareykanka si loo jaamacaddu waxay saddex macallin oo macallimiinta Mareykanka ay ka keentay dalka Mareykanka taasoo looga dal lahaa xoojinta dib u habaynta ee luqadda iyo barnaamijyada jaamacadda ee ka baxa macallimiinta oo macallimiin Mareykanka waxayna wax ka dhigayaan qaybta luqadaha ee jaamacadda ee loo tani markaa waxay tusaale u tahay sida aan qiimeynta iyo dib u eegista ugu sameynay barnaamijyada jaamacadda ee loo inkastay tabarteedu ay kooban tahay marka la fiiriyo haddana kama madhna inay kaalinteeda ka qaadato horumarka dalka tayeynta waxbarashada iyo xoojinta waxbarashada sidaas darteed annagoo kaalinta horumarka iyo kobcinta waxbarashada ka duwan alxamdulillaah ilaahay baad dhammaanteed iska leh inoo suurtageliyay inina suurtageliyay inaad maanta waxbarashadiinii dhamaysataan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshada gobolka qaranka Soomaaliland oo maanta wakiil inooga yahay oo nala jooga madaxweyne ku-xigeenkii golihii golaha wasiirada anigoo ka duulaya ama sidoo kalena tixraacaya sharciga iyo artikaliska jaamacadda Yeelo kaasoo awood jaamacadda u siinaya inay furto kulliyado macaahid taqabusaad sidoo kalena idin guddoonsiino degrees, diploma iyo certificate-ba markaan arkay natiijada diiwaanhayaha guud ee jaamacaddu soo gudbiyay iyo hormoodadiinu kuwaas oo qeexaya inaad buuxiseen shuruudihii iyo waajibkii waxbarasho ee jaamacadda markaan hubiyay kuna qancay natiijooyinkii iyo dhibcihii aad keenteen ee la ii soo gudbiyey aniga oo ka wakiila guddoomiyaha jaamacadda maamulka jaamacadda hormoodada jaamacadda waxaan sifo sharci ah idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinkii digriyadii diblomooyinkii aad sharci ahaan dhammaysateen laga bilaabo maanta waxaan idiin aqoonsanahay aqoonyahanno ku soo biiray qaranka iyo bulshada Soomaaliland ogaada si wada jir ah waxaa idinku soo tabcay waalidiintii jaamacadda qaranka Soomaaliland iyo bulshada wixii qadarin xushmad xuquuq aad leedihiin waxaad ku leedihiin qaranka iyo bulshadaba waxaa ka wakiila wixii qadarin xushmad iyo xuquuq aad ku leedihiin qaranka madaxweyne ku-xigeenka ayaa inooga wakiila ogaada maanta marka loo eego heerka aad damay maanta marka loo eego badweynta nolosha iyo duruufaha iyo waqtiga waxaad dhamaysateeni waa in yar meel kasoo aad joogtaana waxaa tihiin safiirada jaamacadda Yeelo safiirada qalanka safiirada bulshada Soomaaliland iyo ummadda islaamka oo dhan matalaya akhlaaq wanaag dhaqan suuban iyo islaamnimo meel kasta iyo duruuf kasta oo joogtaanna muujiya shalay waxaad ahaydeen layli laakiin maanta waxaad tihiin xaraash iyo hayin shuruudihii shalay laynagu qaadayay maanta laynagu qaadi maayo ablaablaynta bulshadana meeshaad shalay kaga jirteen maanta kagama jirtaan liiska aqoonyaintaad ku jirtaan sifad iyo doorka ay leeyihiinna waa laydinka rabaa noqda hormoodada tanaasulaadka samafalka iyo dulqaadka cilmi ma dhammaado ahan yaraanina halkaa ka sii wada caqligana magan gala caqliga iyo aqoontana malan gala meel kastoo joogtaan jaamacadda Yeelo maamulkeega iyo macallimiinteeda uu ka tegay oo maanta runtii xafladan naaleh nuxurka loo soo godayay inay iyaga yihiin waxa weeye aad iyo aad baan ina salaamaya waxaan aad u bogaadinayaa Yeelo culays badan saartay runtii aqoonta
oo warkeegu cad yahay oo dadka ka soo qalin jabiyay aan aragnay aqoonta ay wataan ee hore ee maantana aan filayno inta soo inta ka socota inay ku hore la mid yihiin ee tayeynta haday master tahay iyo haday tahay degree iyo haday tahay diploma waxaan ilaahay dhamaan guud ahaan hanbal yaan ilaahay helo waxaan si gaar ah u hanbaliyeynayaa ka qalin jabiyaasha halkan maanta qalin jabinaya wiilal iyo gabdhaba ee waxaan leeyahay hanbal yaan aad ilaahay waalidiintooda sida gaarka ugu soo tabcay na waxaan leeyahay hanbal yaan aad iyo aad iyo aad baan u tiyaa dib ugaadinayaa ee ilaahay waxa ka rajaynayaa inaad ahaataan tiir tiirasha islaanka kamid ah oo ummada ku hada aqoon ee islaan iyo aqoon maadina aad baan ugu baadinaa waxaan aad u baadinaa wasaarad kasta oo halkan laga sheegay oo ka qayb qaadato wasaaradda waxbarashada koobka toobeero ku xigo qorsheynta dhamaan cid ka qayb qaadatay waxa leedahay ka dhaqan ahaan aad iyo aad baan dib ugaadinaa cid kasta oo dadkeena wax ku kordhisa ama gacan qabatan aad iyo aad baan bogaadinayna oon ammaanayna oon bogaadinayna xukuumaddeenna ku bogaadinaya waxaan ku dhiirigelinayaa iyagaa maanta golihii fulinta maanta madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland bay nala jooga maanta dhowood waxay nooga jamhuuriyadda madaxweynihii waxay nala joogay jamhuuriyadda soomaaliland axmed in laysweydiiyo dadkan waxay qaban lahaayeen dadkan waxay ka shaqayn lahaayeen in laysweydiiyo dadkanna waxaan leeyahay kelmadda labaad ee muhiimkan waxa weeye war waan qalin jabiyey bay adan rag iyo dumar baa halkaan leenahay gidaaradaan soo fadhiisanayna dalkaan leenahay waa kan weyn dal dibadeed ma lihin ka loo tahriibaya ma lihin lacag kuuskuusanna meel laga helayaa ma jirto qofku markuu soo qalin jabiy wuxuu jooga mushahar saruu doonayaa meel saru wax ka raadinayaa mid inaga soconaysa maaha inaan ummadaha ku kala biirno iyo inaan dhulkeena dib ugu noqonno hadday beer tahay hadday macdan tahay hadday shidaal tahay bal haddii kiisakii meel kale waa inuu daaraddiisa wax ka beero inuu beerihiisa dib loogu noqdo inaan dhulkeenan iyo neesarigeena baaba ina dib loo soo celiyo oon inaga lafteenu intaa kolga qofku markuu qalin jabiy inuu gidaar ku soo fadhiista dee mid soconaysa maaha waxaan isleeyahay golaha fulinta wuxuu noo keeni doonaa haddii la yidhaahdo qaabkii loo shaqogeli lahaa qaabkii beeraha loo qodi lahaa qaabkii macdanta loo qodi lahaa qaabkii wax laysku geyn lahaa qaabkii shirkada laysku geyn lahaa uu keeni doonaa laakiin cidda gacanta iyo surwaal gaaban u xidhanaysaana waa bulshada weeye waa soo qalinjabayaasha waxa weeye halkaan mushahar yar baa yaalla halkaan nuucan kale yaalla sheekadoodu way badan tahay waxa weeye inagama soconaysa taas waa in hoosta laga soo bilaabo waa in marka kor loo socdaa taasna aad iyo aad baan u dul joogsanayaa aad iyo aad iyo aad baan runtiini bogaadinayaa dad badan baa iga dambeeya waxaan lahay barakallahu fiikum haddii aan salaanta intaa kaga tago sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan isugu nimaadno xafladan sida quruxda loo soo agaasimay ee aynu ku sagootinayno difcaddii shanaad ee ka qalin jabisay jaamacadda eelo aad iyo aad bay sharaf noogu tahay dhammaanba dadweynaha yimidna farxad ayay noo tahay aynu la wadaagano ubadkeenna maanta qalinjabinaya iyo macalimiintii ku soo dadaashay ee maanta soo gaarsiisay heerka ay taagan yihiin ay ka soo qalinjabiyeen waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynanaa waxaan idinku hambalyeynanaa dadaalka wacan ee aad muujiseen ee suurto geliyey maanta inaad u fadhidiin qalinjabintii difcadda shanaad oo aad ka mid tihiin waxaan u sheegayaa dhallinyarada qalinjabisay nasiibka ay leeyihiin ee aanay yeelan dadkii hore ee jaamacada ka soo baxay waxaa laga yaabaa halka dad badan baa fadhiya oo jaamacada ka soo bixi jiray anigu haddaan iska soo qaado suldaan ibraahim waxaan qalinjabiyey 1982 haddii aan qalinjabiyey maba xusuustaba xaflad iyo sidaan u qalinjabinay ma xusuusnay sababtoo ah jaamacadda la foolay ahayd xaflad yarba habeenkiina lagu qabtay hoolkii xafladaha profesoradii ubaa noo khudbadeeyey testimonia naloo qaybiyey walaa waxaanu soo gashanaa dharka aad gashantihiin walaa xaflad baa naloo qabaa walaa waalid baa nala joogay walaa cid kalea nala joogtay annaga qalinjabinteeda intaas ahay 4 sanana mar unbaa la arki jiray qalinjabinta maanta waad arkaysiin maalinta la qalinjabinayo baro kale magaalada boorame waxaad moodaa habeenka inay barri ciid tahay
إني عيدو كرتها بعض لها وحلا نرخ لقي بسنة يو كهذا يد الله حنا يو أبا حلا يود يابس يعني سد ما تقرن سمين زاي تان شيء مرقا وحن قدر دار ميا وحلا يقرن سمين زو ما حد ما عيدو كره إلا هو عويا شهادة بوقاتي فضل ما نبغي وحده مدورة نوكيم يعني لو أركل حافظها لقرحية أو فردية لردقة أو وضيها بس يعني حفلتي وقرن سبيتي وحكرا بقدر وحن قدر دار ميا قرن سبيتي يعني نقر نغن فان فان أما واحد لغو فانو يو واحد لغو ترتمو هو أرضي دي اسكمتك هايد فسدر كواد فردي اي واحد واذا برنسي ننا waxa loo sameeyay istinkara lagu dhajinay baabuurada iyo guriyaha ninna wax laga yaabo inaannu hayn wixii u maareeyay ku qarjabin la marka wax leeyahay arinka haday muwaadiniinta nahay horta dib ay nuga noqono aynu u fiirsanayeen inay naga noqonin faan ku faanad iyo si kale heer kale yeelay nala gaarin ee waxan leeyahay arinka aynu dib uga noqono xaflad oo weeyaan in xaflada la yimaado waxan la yibsanayo waxan la خرس كرني هلا جوزي الله يا تسوي قدر دار مت اللباد أرتيد قرن شبيب سوا حقلا در دار ميا ما أنت أرتيد قرن شبيب سين كو خلنا نقول قرن سين مت بعد شبيب سين مت نقول قرن سين وهاي تعلم دار كم بيعك قيم بس خب هذاي قيم كلا كوهن وهاي ناد كت خلا كشا سيد الله برش أوسي ودم لهيت قرن شبيب معناه وما هاي مو أرتيد كم هاي شامعتي شامعت لباد وكلا كوهن جامعات مرة ما توه برش مرة ما وحنا ذي ودي هالجروبة سدي أتقيبه حتى نبي وقيب قادم هذي حكى إنجليزي رضا كبا حيا مثلا وحنا ليه هاي سلطان عبد الرحمن با كهذا يي ويري وين لقى وضع هذا سيد كان لوش قارين له هو متسرت ورن أنا وحنا كتر يا شقلا ما هاتو حكومة ذو لقيس حكومة شقلا الدولة دي حكومة ذو لقيس حكومة شقلا تطق يا سمايستا أنت إنجنيير يا مزاجك بعضها هذه أي سمايستان حفيز أي سمايستان واحد سمايستان كره يعني يقعد شغال أبوري يقعد أيام مرة تبع حفيز كتبت كشغاليني واحد لين هاي دليل هذا قرن شمسي وين يورور سمايستان وين يجوا شغال أبور سمايا شقي أنت ولد ولا قسم تدوينا كله كان عصت هذا يقعد واحد نسوي شيء دنيا إني مو سمايا شغو دليل هذا قرن شمس dalinyarada da qarin jabinaysa waxay u soo qarin jabinaysa waa dadweynaha haday tahay ganacsato haday tahay shirkadaha haday ay tahay kambaniyo kale inay shaqaaleeyaan oo ay una shaqo u sameeyo maamulad dadarmaya hadaan iskiin baro idinka iyo qarin jabiyasha maanta waxa soo baxaya qarin jabiyashi aan oran karo kuwii ugu tayada fiican inkastoo aan sameeyay tiro wax macayn ma sameeyso laakiin sa tayada waxa wax sameeya waa aqoonta iyo qof waxa uu bartay oo baa wax ka dhiga sidoo kale ardaydan kala jabiyaysa maanta haddaan si gaar u taabto saddex faculty ugu waaweyn waxa weeyaan management engineering iyo computer science haddaan oo ah kuliyadda ugu da'da weyn ee jaamacadda eelo ayaa waxaan oran karaa waxay soo bandhigtay ardaydu barajiyo kala duwan haddaan qaar ka soo qaato waxa ugu horeeya barajiga ah human resource management kaas oo ka sheekeynaya sidii loo maamulay loo maareeyay ardayda shaqaalaha kala duwan kaasoo ku diyaarsa dhowr luuqadood oo kala duwan oo aan wadin ugu hor hirgelin gobolka af Soomaaliland oo dhan ay dhaaf Soomaaliland oo dhan waayo wuxuu ku dhisaagirisay luuqadiisa ku waxa weeyaan ASP.NET PHP iyo Visual Basic iyo C Sharp inta badan dadku ama marka technology la joogo programming la sameeyo dadku waxay ku sameeyaan Visual Basic iyo C Sharp inkastoo ay tahay terminology ay leeyahay technology waxaan ka raali gelinayaa tusharaad ee luuqada ay la fahmiyeen kaas waa ka koowaad waxa ku xiga qodobka labaad oo ay soo saareen ardaydu Apple software waa software smartphone la isticmaalo ay ardaydu wax isku weydiin karaan su'aalo isku weydiin karaan discussion ay sameyn karaan iyagoo adeegsanaya smartphone-yadooda su'aalo isku weydiin karaan sidoo kale mudana ay wasiirta waxbarashada anagu waxa la soo saaray online GC exam result kaasoo u fududeynaya
أردنا سنة دا أفراد كبحرة سنة دوسيات كأفراد أما سنة كأفراد كبحرة إن أي سوفتوير أي كداوم كران أما أي كأي كران سي أونلاين هانا إتحانو يو جلني رون بركة عايزين أنا أما رون بركة أو نهار كهلا يو دمان رسالة كيس أو توافق ترى أنا أقول بشارين يا يصير كلام بس إن أنهار ريد وأنا إشارة أتابع ما تدين عايز جنريك جنريك هو حيسميين سوفتويرية كلا دول برشقي كلا دول إيه أنا وحوي يعني تكلية أما كان عاد كلية سمعنا كتير إيه أردنا مسكح ده يوم ما نقوله توجس وهاي هذه كروح أودتها برشقيه هذا كان عاد كله أودرا thesis and dissertations أودرا عايز دبيتنا يسود ياري research أما وحياة كلا يسود ياري إيه وحي عن كت هاي إني سمعت برشقيه برشقيه أو أرد سمعنا يدك خلابة أفعية إتنين شو واحد وهو رأينا research كسمعيا إني بعرف سأكون سمعيا بيها أما بيها هذه كارس كقولة إيه والله بس سمعي دلنيش في عن إنه سمعيا أو برشقة وروجتي سواء كلا سوى أنساني ترين إنه سمعيا بين عناصر ديالني سواء كلا حي سمعيا إنه دام سمعيا أنا بيحيران بيحيران كاس أو أيقو فائدين يا الله بحب كابك كوالا إيريجيشن إن ورابين لا يوصف فائدين سواء دين عورابين ها إيو إن بيور واتر إنت بيها سفيا أي مجال لا أيقو جليا أو برشقة كوالا سواء كلا إلو وحي أي سمعي غلو يتنينكو برشقة ما بلدكي أبوينا كاسو أي كهير جلد دونا بيارد كيبلي بلدي كاسو كتا ككوا سدية دبق أما سدية تاوا وأن أبي سمعنا يتنينا صباحا أنا أين محي هيدي هيرجلي أداني ما دعنا محي هيدي ما نيش بك ما نيش بك وحي سمعي بس نسبلانيو أما قرشة جناحسي وأي وقت لا جناح أدان إذا هو بيزنس بنانكو أما أريد بيزنس بنان الدنيا العقبة على أساسها لكن أنا بيسوي قرار وفي عن أيده هو طريان ست ورعان هو سمعان إحنا هم هاد عنلي أو حالك أنت شيء أو أنت على هنا هذا وشوا قف عني يسوي قرار وقبته كسب من ولدي كسب بلو إلا عقا يسوي قرسي وحوي واد ماشي ده كويك حشر أنا دماشي لا واد ماشي كويك حيله حلا لا ما يعينه حلا لا ما في هذا واقع صبيان حلا بره ديداش أب بانوش على هاي سوى كله وحنوم هاي عني يا يمها يم شرفت على إيه سميسة وعي عني وحي سميسة وحبي برت تاسو كله يا قيمنا أب بني ما عندي يا دمام وقت وحنوم تيار قام مسجد أيده هو اللي بدأ يا هذا البدن ورد ما ينو أرضي دنا وحلا هاي همبليو همبليو waxa kaliya oo nabad dardaarmi lahaa ideeda noqon arday aqoontoodi ku xariibta inaad noqotaan arday aqoontoodi wadanka gelisa oo ummadoodi wax tarta iyo waalidki wax soo baray taas waa iga dardaaran qofku wuxuu u baranayaa inuu caalamka iyo wadanka u dhashay iyo ummadiisa wax ku soo kordhiyo لكن هدي أقونتي سي أي فرطينو كنت هريبا وحي نقونا استنصيب دروك لي مركا واني ميد عينينا وحن لينا هاي إلهي كو أقونت هاو بركيو عقلقنا هاو بركيو إلهي هاي دي خيالو انتهاك بعدي وحن لينا هاي دقمدنا ويني باهنت أقونت هاد برتين دقمدينا أي باهي وي نقبت وحنا لو باهي إلى الحكم بالدشان وحنا أنك شريف نواه إن إنت أصو أرضي أو جامعات كسو قدن جميسي ودقمت هذه قدن جميني سانك أنا شرف بينوت هاي وهي ما تسمال لأن دقموين بدون أن لك قدن جميني بجا دقمت إننا ودقمدي هرمود كاهين إن الجامعة هذا أساس تسمال الآن وأمريكا كلية اللي نجوا حسوسته وأمريكا كلية اللي نجا دعوته مركا أقونتي نانا وهذا جين إن إن دقمدي اللي نجا دعوته والسلام عليكم وجهري ما حالكم لقوم هذا علينا يا ما أمريكا يا معلمين في الجامعة له هرنتي كنت دالي إن أي ما أنت دفعتي شنات أيك قلنا شبيان جامعة له أو ما أنت أنا هكذا شو نقول
ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda eelo kacdii shanaad aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa haddaan nahay maamulka gobolka horumarka dhinaca waxbarashada aynu ka gaarnay gobolka awdal uu ka gaaray waxaan doonaynaa inaan horumarka aan ugu horeyno gobollada kalena waxaan wadnaa haddaanu nahay maamulka gobolka inaanu shan wasaaradood oo dhismaheeda aanu dib u bilowno oo aanu dib u bilowno dib u dhisno xagga shaqa abuurkana waxa weeye waan ku dadaalaynaa haddii ilaahay dhahdo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda halkan xafladan ka qalinjabinaysa aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa rida ay waalidiintood ku soo tabceen inay kala qayb galaan xafladda marka ugu horeysa waalidiintii ku dhow iyo ku dheerba ku soo tabcay ee waxdin baray ayaan horta halkan ka hambalyeynayaa idinkana waxaan idiin rajaynayaa waxa aad barateen inuu idin anfaco oo dalkana uu anfaco idinkana uu idin anfaco ereyga aqoonta la yidhaa badda waad aragteen intay leeg tahay xoog lagagaba tallaabay aqoon baa lagaga tallaabaa cirka diyaaradaha mara aqoon dad waxbartay baa halkaa gaadhay dayaxa waa la tegey haddaba anuu hadalkayga soo gaabinaya waxaan ku intii aan erey ku odhan lahaa soomaali ku odhan lahaa bal waxbarashadiinna iyo garashada iyo aqliga marka laysla kaashado waxay tareen mararkaan idinka sheegaya todobdaay togoo soo rugmaday webi taraar dhaafay qof kastaa taba iyo xeelad buu kaga tallaabaa rag tashaday biray wada taxaantaangii iyo miig farsamaa dayaxa lagu tegay taa ha la ogaado tacab iyo tacliin wada jiraa lagu danaadaayo aqli baa wax tumantaabiye taa ha la ogaado isku tirsanaan buu nafluuta markuu yeeshaaye tafaraaruq waa lagu jaba taa ha la ogaado tuubta nolosha loo maro haddaan toobiyaha raacno rabbi baa na taageeraye taa ha la ogaado intaa markaan ardayda iyo cilmigii iyo aqoontii oo laysku daray idiin sheego inaynu ducaysanaana waa lagama maarmaan oo farxadda iyo wanaagga inaynu ducana idinku darraa waa lagama maarmaan idinku waxaan idinka codsanayaa aamiin acuudu billaahi baray naga beeg bilowgeeda xaajada bismillaahi waa kow shimaha afkayga iyo wadnahayga bidixiyo beerka iyo albowlah waxaan boqolkiiba boqol sanaa badan oo ballaadhan hawada uga baaqayaa beelaha somalilan waxaan rabbi uga baryaa rashiida la tababilkhayr adduunka bodhaadha iyo barwaaqiyo nabad ku jooga ilaahay boggeynnana warcataysu mariyee adeerdii soo baxdaba bariido wanaagsan iyo bogaadin kalgacal ku dheehan allah ayoo bari samaad allow balan naga xijaaban allow cirka baaxaddiisa allow badda iyo barriga allow buuraa colculus waxaa dhulka geeda buuxa xayawaanka arlada ku baahsan inta baal ku duushiya bogantii ku socotiyo intii baabaxa ku roorta bini aadanka oo idil boqorkii abuurow rabbiga garashada baxshay caqliga nagu beerayow allah ayow baaxadaada sirtaadaan kugu baryee rabow baaxida aan qabaadan kuu soo bandhigay beelahayga waa altinimo waxaan ugu baaqay nabad hadday boholyo jacayl talada isku biirsadaan allah ayow barakadaada faqriga ay kaga baxaan waa soo koobayaa maxsana ii farxada inaan ka soo qayb galo munaasibadan qaaliga ah ee ah qalinjabinta dafcadii shanaad ee jaamacadda eelo waxaan runtii bogaadinayaa marka ugu horeysa oan hambalyeynayaa ardayda ka baxday fakaltiyada kala duwan ee jaamacadda oo sidii la sheegay isugu jira digrii dibloomayaal iyo sertifikatesba waxaan jaamacadda eelo ugu mahadnaqayaa inay nagu marti qaaday halkan qalinjabinta inaan ka soo qayb galno waxaan kaloo jaamacadaha kalena u sheegayaa maraa aad uguma dhiiradaan maalada mucaaridka ahe inaanu diyaar u nahay inaanu kala soo qayb galno anoo ixtiraamaya madasha waxyaaba badan inkastay waddan ka taagan yihiin oo aan siyaasad laga hadal annama jecli inaan ka hadlo hambalyadaasaan ku daynayaa waan u ducaynayaa ardayda qalin jabisay
waxaan kulli ku dardaarmayaa oo sidii hore loogu dardaarmay inaynu soo saarno mar kasta arday qalin jabisa oo aan qorsheheeda ayna ka tashanno waxaa laga yeebayaa inaynu tahriibayaasha badinno marka waxay la tahay xukuumadda hadda joogta iyo qarankaba aan ka mid nahay waxay u baahan yihiin ardayda qalin jabinaysa ama iyagu isku shaqo ha abuuraan ama shaqo kale ha loo abuuro intala laga yeesho asalaamu calaykum waxaan leeyahay dhallinyarada qalin jabinaysa marka ugu horeysa iyo waalidiintooda anoo israacinaya hambalyo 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 marka labaad waxaan iigu ducaynayaa ilaahay inuu idin ku guulaysiiyo guul baad halkan ku soo gaadheene inta dambe noloshiinana inuu ilaahay idin guuleeyo ayaan iigu ducaynayaa waxa weeye ardaygu markuu soo dhammaysta jaamacadda ciddii awoodi karaysaay inay jaamacaddooda sii wadato oo qaybaha kale u hadhay ay sii wataan maadaama ay uga suuro gashay inuu gurigiisii ku helo ilaa postgraduate qaybaha inuu wadankiisi gurigiisa ku helo oo nasiib wanaag waxaana laa sii wato runtii suldaan dhowel iyo gudoomiyaha baarlamaanka labaduba waxay soo qaadeen shaqa abuurka shaqa abuurku waa wax aada iyo aada in loo abuuro dhallinyarada shaqadu waa arrin muhiima waa arrin ay ka fikirayaan dowladda ama xukuumadda jirta iyo mucaaradka labadaba maskaxdooda ku jirta waxa weeye inagu waxaynu nahay waddan yaroo soo koraya waddamada maanta ama horow maray waxay qorsheeyaan tirada dhalashada iyo tirada dhimashada inteeba ku soo kordhay bulshada inteeba bulshada tiradoodii ka dhimatay waxay ku jaangooyaan dhaqaalahooga kobaca bulshada waxa weeye waxaan maaha wax maalinaya laba lagu gaadho waa wax muddo dheer iyo qarniya laga soo shaqaynayay shaqaduna maaha ta xafiiska dowladda ee shaqadu waxa weeye ta private sectorka iyo had iyo jeer caalamka iyo waddankeennaba ta private-ka hogaamisa waxaan dhallinyarada ku boorinayaa inay isku dayaan intay isku tagaan inay shaqo abuur sameeyaan way jiraan hay-ado fara badan oo taageera cidda barnaamijyashiis samaysata waxaan aada ugu faraxsanahay inankii ku hadlayay afka jaamacadda dhallinyarada iyo afka jaamacadda arrimihii halkan uu kaga hadlayay ee jaamacaddu ay ardaydeeda ay bartay oo wax aada iyo aada u fiican buu ahaa waxaanan markhaati ka kacaya eelo qaybta ka soo baxday injineerinka markii aan wasiirka beeraha ahaa meelo fara badan ayaanu ku kulannay waxayna ahaayeen dhallinyaro runtii wax soo bartay in awoodna u yeeshay inay markiiba shaqo abuurtaan ama shaqo ka helaan hay-adaha kuna guulaystaan waanu hambalyeynayaa qaybaha kale wiina ku sheegayana runtii waxa weeye waa kuwo abuuri kara shaqo waxaan jecel lahay haddii aynu nahay wasaaradda waxbarashada tacliinta sare in aan kobcinno oon kala shaqayno jaamacadaha tayada aad baan u jecel lahay jaamacaddu maaha inay iyadu iska samayso sidii maad aragtay dukaanka ama bayac mushtariga ay sameeyaan maad aragtay maxaa la yidhaahdaa advertisementka ay sameeyaan ay wixii xayeysi inay isxadiisiyaan waxaanu samaynaynaa bishan bartankeyga way gaadhay kolley waraaquu jaamacaduhu dhan way gaadheen
waxaan samaynaynaa carwadii jaamacadda marka jaamacad kastiba waxaan ay ku faaneyso insha Allah way soo bandhigi doontaa iyadaa dadka istusi doonta iyadaa ardayda istusi doonta jaamacadaha galaya waxay ummadda u hayaan iyo ardayda u hayaan iyagaa soo bandhigi doonta jaamacadda aan ka soo qayb gelin marka iyada waxaan u arkaynaa inay sarinayso marka waan ku soo dhoweynayaa jaamacadda muna insha Allah bisha 16-17-18 had bisha socota inay carwadan ku qabanayno hargeysa insha Allah jaamacadda oo dhan aan isugu yeedhnay ha soo bandhigaan iyaguna bal waxay ummadda u hayaan aad iyo aad baan inagu hambalyeynayaa aynu ka shaqayna tayada ardaygu markuu taye leeyahay shaqo ma waayo taasoo wax looga weeya ardaygu laakiin haddii uu isdhigto waxa weeyaan cidna shaqa siin mayso laakiin ardayga dadaalka badanle shaqo ma waayo ardayda jaamacadaha ka soo baxday tiro aad u fara badan baa maanta iyagu shaqaysta shaqo ka helay hay-adaha dowladda shaqo ka helay marka dadaalkaani waa loo rajeynayaa qofka una fadhiisano dadaalo wadankeennana insha wax kasta oo khayraad fara badan baa yaalla idinka weeyaan kuwa khayraadka la soo baxay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa aad iyo aad waan niin ducaynaynaa insha salaam kadib runtii dhammaanteen waxa maanta inoo farxada in ubaxan soo kordhay ee qoyaanka Soomaaliland kusoo kordhay qalinjabinta ka qalinjabinaya difaacadii shanaad ee jaamacadda Eelo ee sidii noo sheegeen maamulka jaamacaddu ka kooban 176 arday waa dhammaanteen runtii farxad bay noo tahay waana waxa aad loogu faano sharaf bayna dhammaanteen noo tahay inay maan wadankeenna oo nabada ilaahay baa horta maanta kuwaad iska leh maanta labaad waxa leh maamulka jaamacadda waalidiinta dadaalka badan hadduu soo maray ee usoo dhabar adeegay inay wax soo baraan caruurtooda muddo 16 sannadooda waxaan kalo mahadda leh ardayda maanta qalinjabinaysa ee dadaalka badan samaysay ee halkaas soo gaadheen waxaan marka koowaad leelahay ota hambalyo hambalyaan lahay hambalyada kadib waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliland waxaynu haddaanahay ummadda degmada Buure maamulka gobolka Awdal waxaynu u horseeday wax wanaagsan soo ilaahay baa kitaabka suqraa ku yiri qofka wax wanaagsan bilaaba inaa leenti kaga dayato oo dhan ajarkeeda iyadaa leh qofka caalamka wuxuun bilaabo wuxuun horseedana inaa leenti xumaanta kaga dayata ilaa maanta iyo qiyaama xumaanta iyadaa leh in jaamacad la abuuro waa ugu horreysay magaalada Buurama maantii jaamacad la abuuray aasaasayaashii waxay ka hormuuday xaydiid xagtaan ka hormuuday maanta halkii hore jooga jabiye baynay lacagta gabagab loo urunayay la bilaabay jaamacaddaasi dugsigii sare ee Cermuud alaab naxariistay madaxweynihii hore geeriyooda maxruun dhigaal uu siiyay jaamacadda ku deeqay maanta la dayac tiriyey intaas 4 bilood markii la galay ee ka hayn wariyaal caalami ah yimid oo way taala qoraalkii iyo wixii maanta laga yiri waxa la yaabanayaa daadiyada waxa la yaabanayaa ma Soomaalida la yaabanayaa jaamacadda la samayn karaa sababtoo ah maskaxda bini'aadamka dadkeena kuma jirino wax dowlad weyn oo dhaqaale loo ictiraafsiyo oo samayso baa loo arkay laakiin sidii intii ku dhiirantay iyo intii maanta wax ka bixisay raggii maanta hormood ku hadlay inta ka mid ah halka uu ka kacay ma jaamac ku baro hala halka uu ka kacay maanta saaku fadhiyay in la isqiraa fiican taariikhda baashi in la isqiro jaamac ku baro ninkii baamishada ugu horreeyay ee 1500 ee koowaad ku dhawaaqay halka uu jeegay saaku fadhiyay dhawaaqay anigu maanta markaan anu madaxweynkii qaranka jaamacadaha aan tagee furayo mar walba waxaan xusuusanayaa bilowgii jaamacadda Cermuudiya sida loo bilaabay iyo siigadii iyo cilladda wax laga bilaabayo challengekiina haystay lagu dagaalamaya sida jaamacad loo samayn karaa ayaa mar walba hor yimaado farxad siyaado oo dad kale qabin baan ayaan qabaa sababtoo ah wixii maalintii aan ku dadaalnay ee hor galnay midhi u dhalay waa kaala isku wadeeday ee maanta Soomaali geesa gees magaalo walba ayaa jaamacad baan furaynaa maanta 6 gobol ee Soomaaliland iyo 7 gobol oo magaalo madax iyo maanta jaamacadda Soomaaliland ka samaysan yihiin marka taas waxa ilaahay loogu faano weeyaan
وكمان وصل لك البتها ريبور وما دام وح بدل وانا سير الصبايسين هدي النبات يدك يهرمت هو هان نقولي هو ده شيء اللي ما تين تبادنا ينقى هالسيا أي كنت دالين أي دبات اللي تجا كي وما تي صوره مرتين دماتو أي قاتل نبات أو كقولي سنة وما تفرم كي تلو كهني إن مرور بونا جالك سوى نلو بهي ما تين حمارو نقاقنو أو وقتي وما تي رسول بلن وما تي رسول مال بلك سوى تكيد هيبا إن عند صوره يصير سو إن الوحيابا اللو بهرين كده قاقنو با وحلينا هاي waxay mal qabo doonaa ciyaarahi kooban la qabo doonaa reer boor waxa lagu yaqaan soo dhaweyn iyo tarta sharaf la iyo lagu yaqaan waxa laga raba ciyaarahi inad u tiya garoodan oo qayb tarka lagu qabanayo idinkoo calanka u sido hormooda adaa ka soo baxdaan soo dhaweysaa dadka ad istimaadaan haasibada aqdu soo sideed isku soo baxayaad ka mid noqotaan waxa dhamaantii lagu shacabay reer hawdo ku boorinaya inad halkaas soo dhaweyn iyo sharaf iyo tarta qurux badan hawti agro ciyaar goobada dalka ka dhicdo waxa barashada horta in wax la bartaa waa wax aad u qiimo badan qasab ma aha shaqalaantu waa waxa wadeena ka baxsan shaqalaanigu saa sheegay dawladda yar oo yaba oo la itiraafsareen hadda aan eegno talakeena la mid ah ama dunida saddexaad ama afrika waa la qabaa tahriibka sawta dadan la itiraafsiyo jibeeyta qurbaha ana kooda ka taagan yahay iyo maalin walba wada tahriibaya way dhalamida waxaan arkay daawood wani kale ay waxaan halka ay ka gaareen dunidi horumartay ka gaareen inay 200 300 sanado qorshe ay soo dhigeen oo yeesho soo dhigeen maanta ku guuleysteen inay baartay ay u sameeyaan dadkoodii haday wax tarsha tahay haday qorshe shaqo tahay inagu se waxa subaxnaa meesha ma yeelo afraad sanadood oo weliyan caalamka raasay noo soo eegay inagu isku soo tashanay atana qurux ay sharafta aan gaadnay inuu joogna laakiin si dadaalkeedu ma maqna wal dadaalaya umaduna umada shaqo tagto sida wasiir ka soo sheegay publica shaqada looga shaqo tagay waxa shaqada kala baahiya ama umadu shaqo kaysha waa private ka private ka waxa loo baahiyay waxaan dhigri gareynaa anoo in maalgashi caalami yimaado oo inoo soo hayaa maartay shirkada shee ibaadaan taa waxa loo baahan yahay qowmada reer Soomaaliland inay dhabaab soo dhaweeyso laakiin marka shirkada ay timaado inaan ku qeylino anagoo shaqalaanteedu loo baahna xil bayna oo saaran keenna shacabka iyo keenna maartay masuulka inaan dalkani umada reer Soomaaliland oo walba gaar ahaan aqoonyanka faraha badan leh ee jamaalada ka soo baxay ee maanta intan hor fadhida ka mid tahay waxa la idinka baahan yahay inaad wax ka bedesha bulshada ay qabyaaladu ay dhigaal ay dhigatirtay maxay afada kale ee barwaduhu ayna baabiyeen in wax ka bedesha bal rabaa oo abuurtaan bulsho caafimaad qabta oo wadaniyiina oo gacmaha is haysata oo qarankani meeshii uu rabay gaarsiisay inaad dhistaa balaad la rabaa waxaana ka bilaabataa qof marku wax barto ayuu wax bedeli karaa intan wax baro wax bedeli karaa intaas shaqo helaysaana waxa loo baahan yahay waajib waxa idu kula waajib kowaad ilaahay bay noqon dhamaanteen waajibka labaadna gaadhiska ay noqon oo ilaahay wuu isku labeeyay qolku isagu adeecu allah wa adeecu rasuul leeyahay ilaahay wuu wax isku labeeyay bal waa bil ihsaanu waalidayn labada waalid baa qabaa marka waajibka waalidka soo dhaafana macallinkii wax ku baray iyo qarankii aad ku baratay allah ku baratay nabadgelyada aad sugay ayaa waajib kuu leh muddada shaqada sugaysa waxa loo baahan yahay inaad maarata tabar ku shaqayso oo kiina engineeringka uu tabar ku shaqeeyo oo dadka isbaro kiina businessku dadkeena maarata garaastada maanta ee weli systemka hor ku shaqeynaya inaad bartaan systemka cusub caalamka u shaqeeyo inaga waa dhori jirnay kolku ninku dhinto dhin iyo xoolihii ma kala hadhaan dee waxa laga maanta qoyaa baa tiwad karatay waxa soo taakeedi jirayo dee waxaan xisaabsanayn iyo nidaam u dejisanayn taasa keenaysa ninka xoolihii islaacaan laakiin markay nidaamka xisaabaadka iyo maarta ay u degsan yihiin systemku uu soconayaa dee waxa maanta shaqeeya shirkad boqol iyo konton ka sare ka hor la aasaasay iyo dunida horumarta ka shaqeysa marka waxa loo baahan cilmigii neer dhadhansiisaan walaalihiina wali fahamsanayn ee iyagoo lacagta haya idinkuna cilmigii haysaan marka inaad fahamsiisaan oo tabar ugu shaqeysaan
ومقد كيف سر مكة تبوء مع كيس وراجيسة وحيما ضوتين مكة لعتين وكبين قريان ضوتين وكبين ضوت مكة تقول لي هذا مكة وعن هذه أكبر مرة وهذه بس دحاطة إذا كان معلمين تيني والد كينو إني أبو لنا وحيني في الجينيا قول هي مستقبل وراكسن تعليم تنا علم وساق مرة ماضو وعن لا هينك يا هو مرت أسيا اسمه كارسو ودائر تين إن السيو غلطان وذا قلته وعن ميتا سيد بيرسطاي وهم بكبوسي ترسا تلك رغلا وتردون تا قد يدو عشق دافتين ودور بيتا قويان ليه حتى لا قويان كليدي ماهيني انتا وعن قالوا انتا اكتفيسك وإن تد اكتفيس هو يعني مروا لبرشدو دا كده حجراء وشقية السمانتو دا كشقية يا النقطان وحي همانا نسكر حبنو يا لوبايه تاسوني لينو قرب قريا.